madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saliici ayaa maanta waxaa si rasmi ah u xariga uga jiray dhismaha hotel iyo hall casri ah oo lagu magacaabo Damal Restaurant and Convention Hall, kaas oo ku soo biiray hoteelada Damal oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta Damal Restaurant ee bartamaha caasimada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee dawladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadashay Sada Maxamed Saciid, gudoomiyaha hoteelada Damal. Waxaana ay tafaasiil ka bixisay hirgelinta xaruntan casriga ah ee Damal Restaurant ee maanta xariga laga jaray. Runtii aniga waxay tahay farxad maanta, maadaama waxaan hawla qabtay kaligay ma qaban lahayn Damal tiimkeeda, aabahay oo i garab taagnaa ilaa iyo imika. Waa markii ugu horeysay aan soo istaago dad fara badan saa aanu soo hor istaago, laakiin farxad badan bay ii tahay inaan Soomaaliland wax fiican ku soo kordhiyay. Marka insha allah waxaan rajaynayaa macaamiisheeda iyo kuwa cusub inay soo dhawaadaan. Cabdirashiid Maxamed Saciid, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, ayaa sharaxaad ka bixiyay geedi socodka dhismaha Damal Restaurant. Waxaad waxbaad baran kartaa baro taasaa maanta dhalisay restaurant. Waxaad muujinaysaa haddii hablaha dheerin karino inay wax badan qaban karaan, horumar badan keeni karaan, hal abuur keeni karaan. Dahabshiil ahaan mar walba annaga waxaa naga qorshaysan wixii horumar weyn uu keeni karaa, shaqo abuuri kara, ama ha noqoto dahab taawar oo dhawaan muusha kaga dhawaaqnay, ama ha noqoto dhismayaal kale oo Jabuuti, Jibjiga, qaar kale oo wadamo badan oo region boardan aan ka dhisnay. Laakiin iya mar walba waxaan doonaynaa dalka aanu ka shaqayno inaan horumarkiisa ka qayb qaadano, shaqo ka abuurno, qurub keenno. Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Saciid, ayaa waxa uu bogaadiyay mata sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay madashaasi lagu iba furay Damal Restaurant iyo sidoo kale hoolka casriga ah ee halkaasi ku yaalla. Xafladdan iyo hoteelkan sidii dadkii horeba sheegeen inantaydan sado oo u soo diyaargarowday ilaa iyo markii jaamacadda gelaysay bay doonaysay inay halkan gaadho. Jaamacad hoteel oo koobnima oo maamulkeeda ayaa doonaya waairiskaaaaa in siyaasad lagoo soo baxay tiiman ka aqbalay markii dambena waxti hoteelkan doonayaa ballaadhiyo qurxiyo taana waan aqbalay. Marka waxaan ogaaday habluhu inay marmarka qaarkood ragga ka dheereeyaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meyrka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliland Aamina Sheekh Maxamed Shirde Aamina Waris. Waxaana ay bogaadiyeen maalgelinta wax ku oolka ah ee uu sameeyey Dahabshiil, gaar ahaana dhismaha xaruntan casriga ah ee Damal Restaurant. Xaaji Maxamed Saciid Dahabshiil, odayweyn hore Soomaaliland, oday Hargeysa, intuu geliyey cidna ma gelin. Hadday Hargeysa oday leedahay, hadday ganacso leedahay, hadduu qof reer Hargeysanimada ku faanayo, anigoo maayalkii Hargeysa ah isaga u mudan intaaba sheegto. Waxaan sidoo kale xaaji aad iyo aad adiga inamadaada, hablahaaga iyo faamigaaga oo dhan uga mahadnaqayaa inaan ugula nooshihiin magaalada Hargeysa oo aad tihiin dad reer Hargeysa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Maqaaxida Damal ee laynoo furay, in badan baan anigoo hadlaya maayar ahaan idi, Hargeysa waxay u baahan tahay maqaaxiyo qurux badan oo la isugu yimaado. Tan waynu furnay, magaalada bartankeedanu ka furnay, way nagu filan tahay. Haddana wax karaysumaan soo taaginay inaan hambalyeeyo sado inantayda. Runtii shaqo aad iyo aad qurux badan bay qabatay. Waxaanay markhaati u tahay sad hablaha haddii la aamino oo wax loo dhiibo inay halka iyo meel ka sarraysaba gaadhsiin karaan. Insha allah bismillah kariim, hablo fara badan oo kale kuwa halkan jooga iyo kuwa inaga maqanayba way ku dayan sado, meeshana waynu ducaynaynaa. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saliici,
waxana uu bogaadiyay dahab shiil group oo uu sheegay in kaalin wax ku ool ah ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland. Dahab shiil group oo runtii mar walba ka baranay in qarankan ilaa maalintii uu bilaabay dib u gashadiisa ilaa maanta intii horba ay robotka yihiin sidii uu maasay qaranka u qurux badan lahaa una horay baa keli farbadan mar walba wadanka aadiyad bay nafta ugu hambalayaan inaan gudahaan dahabshiil group maxamed saciid iyo arruntiisa shaqadaa wanaagsan intay kusoo kordhiyeen qabteen aadiyad baa uga maqaynaa hoteeladu iyo meesha masrixaliga iyo meesha qorta la nacro yahay waxay soo jiidayaan dadka caalamka oo adduyadeed waxaa la kala jiidanayaa waa dadka raaca caalamka soomaaliya turiisamka wadda walba ku faanayaa inuu haya meel qof ku dhasan karo la seexdo meel fiican oo laga qoro dhul la qaabo oo turiisamale tartankaasaa dib u jirtaa maxaa waxaan qeyb ka ahay dunidaadee kala jiidanaysa dadka dhaqaalaha la wadaga adduunka waxaa weyaan dahabshiilyeedti kale wadanka maalgeli ku samaysay oo hudheelo badan oo qurux badan samaysay waxay marin ama ay sharfiyeen qaar kasoo